waxaan meesha u nimid inaan qaabilno ka gudoonno walaalaheen dowladda Turkida macaawinada ayno soo dirtay ee saakay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade International Airport. Siduu sheegay safiirka wasiirka, waxa waaye waa qaybtii ugu horreysa macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii alla idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladdiisa Turkida ee walaalaha aan nahay, mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco, iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato maaragtay degdeg gargaar degdeg dadka ugu horreeya na soo gaara inay yihiin. Waqtiga ugu fiicnaay macaawidaana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortegi karo, qofka lagu kaalmayn karo. Saad la socotaan cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa lagu caawini karaa. waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayay looga hortagayay in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontlineka ah, laabka ka shaqeeya isbitaalada kala duwan, iyo dadka u nugul maaragtay cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maskiska, waxalaala wixii maaragta qalab oo lagu labisanayo, iyo qalabka laabka loogu talagalay, shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynaya inaan dad badan aan baarno. Baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka, oo qofka markii la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado. Marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo annaga aan u baahneen, runtii baahi weyn ay u jirtay. Waxaan la qabaa wasiir Cawad iyo wasiir Xamse mahadcelinta, iyo ka gudoonka sharafta leh ee saaka aan meeshaan u fadhino. Waa mahadsantahay ambassador.